wasiir ka tirsan dowladda isbain ayaa ku dhiiriday mowqif aysan inta badan ku dhicin dalalka reer galbeedka oo ay madaxdoodu weli ku sii qulqulaysa israa'iil si ay garab istaag ugu muujiyaan israa'iil wasiirka xuquuqda bulshada ee dalka isbain iyone belara ayaa ku baaqday in ra'yisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu la soo taago maxkamadda caalamiga ee dembiyada i c c iyadoo lagula xisaabtamayo dembiyada uu ka geystay khaza wasiiradda uo arrintaas ka hadlaysa waxay tidhi sidan ra'yisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu waa in la soo taago maxkamadda caalamiga ee dembiyada i c c wixii xalay dhacay waxay nagu noqotay fajac isbitaal bukaano lagu dawaynayo in la beegsado waa bahalnimo waa waxaan indhaha laga qarsan karin ku dhowaad shan boqol oo qof oo rayida oo aan waxba galabsan ayaa cisbitaalkaas ku dhintay kuwaasoo markoodii horeba ahaa dad rayid oo aan waxba galabsan oo guryahoodii lagu duqeeyey ayaa dhaawacoodii lasii dhammaystiray wixii aan xalay arkay waxaan ku waayi gaaray garashada iyo caqliga noloshayda oo dhan waxaan ka soo shaqaynayay arrimo bulsho horey uma arag wixii xalay dhacay waxaa lay tusay xalay wiil yar oo shahaadada u laqimaya walaalkiis oo isna ka yar oo dhaawaca wiilkaas wuxuu garowsaday isla wakhtigaas in walaalkii dhimanayo marka la eego dhaawi ciisa yaa qiyaasi karaa wiilkaas yar wixii uu dareemayey markii lay tarjumay wuxuu odhanayay walaal waxaad tidhaahdaa ilaah kale ma jira alla mooye waa oraah ay yidhaahdaan muslimiintu markay dunida macalsalaamaynayaan waxaan uga jeedaa markay dhimanayaan labadaas wiilba midna toban sano ma gaahin waxba may galabsan arrimahani aniga muwqifkayga ayay beddeleen maanta waxaan doonayaa inaan codkeenna kor u qaadno oo aan cambaarayno xasuuqa qorshaysan ee dowladda israa'iil ay u geysanayso rayidka falastiin haddaynu ka aamusno dembiyada israa'iil iyaga ayaynu la mid noqonaynaa siba waxaan la hadlayaa bulshada yurub wax ayna saaran mas-uuliyeed waa inaan dib isugu noqonno israa'iil waxay ka wadaa xasuuq qorshaysan khaza iyadoo boqolaal kun oo falastiiniyiina ay bilaabiyo cunto iyo koronto yihiin tallaabooyinkaasi ay isra'iil ku kacayso waa kuwo xadgudub weyn ku ah sharciga caalamiga ah waana dembiyo dagaal oo la gelayo queremos alhar nuestra vod para denunciar que el estado de israel esta llebando a cabo un genosidio planificado en la franjha de gaza isra'iil waxay isticmaalaysaa -is xeelado -oh khiyaamaysan iyo munaafiqnimo aan laga hadli karin oo ay u adeegsanayso weerarada xamaas qaado si ay iyaduna ugu qiildayato xadgudubyada ay israa'iil u geysanayso rayidka khaza qoraal iyo fariimo muuqaal ah oo ay baahisay wasiirradda isbayn ayay ku eedaysay xukuumadda netanyahu midabtakool iyo qabsashada dhulka falastiiniyiinta taasoo ay sheegtay inay dhiiri gelinayaan awoodaha maraykanka iyo midowda yurub هذا الذي وزيره وزير الدنا يا سوتشي تي دارين كبر مسلم كي الدنيا يضل لو أمانة إن موقف جيسن مع قاعدة تي هل كور توتشن شرت إسرائيل أي شيئين إن يدك دكتي أو يدرين عالم كمال خلدن وشي دي سي إسرائيل كو قاعدة يسبيتال كفلسطين أي يسبد الوين كو رأي وجود كبر عالم كا قار كم إذا ما ضحلا دلالك الدنيا إيه تاجيري شري إسرائيل يقوى كأموسى نشري جابوا تفرّضة أي إسرائيل جيسنا إيسو وزيرك حقوقة بالشدة إسبين إيونا بلارا أي بالشدة مسلم كوكشة إن كموقف في عندهاي كإسلام كأكأ مسلم قومات كلو جيسنا يه فلسطيني إنتا. Sin sin comida، y waddamada islaamka oo shir arrimaha falastiin ku saabsan maanta ku yeeshay sacuudiga ma ay qaadeen muwqifyadii looga baahnaa marka laga reebo saddex dal oo muwqifyo adag qaatay saddexdaas dal ayaa kala ah iiraan turkiga iyo urdun wasiiradda arrimaha dibadda turkiga iyo iiraan ayaa soo jeediyey in israa'iil lagula xisaabtamo duqayntii cisbitaalka gargaar deg deg ahna la gaarhsiiyo falastiin madaxweynaha maraykanka baydhan oo israa'iil tegey ayaa cambaareeyey duqayntii cisbitaalka falastiin laakiin baydhen wuxuu afkiisa ka dhowray afki israa'iil arrintan ayaa cawaaqib diblomaasiyadeed u keentay madaxweyne baydhen urdun ayaa iyaduna arrintan kaga jawaabtay inay joojiso booqosho madaxweyne baydhen ku iman lahaa urdun lala kulmi lahaa boqorka urdun urdun oo ahayd inay martigeliso madaxweyne baydhen kulan uu la yeelan lahaa boqorka dalkaas boqor cabdulah labaad مدحوينها مصر عبد الفتاح السيسي، مملكة فلسطينية محمود عباس، أردن، أيانا تشوشي سيني مرتيكالي كان.